waxaan isugu nimid xaflad ballaaran oo noo qabtay mudane cali jeetay la taliyaha madaxweynaha dhinaca macawisleyda hogaamiyihii gobolka hiiraan gogoshaas waxaa ka soo qayb galay beelweynta xawaadle oo aan cidu ka maqneyn orod iyo cirib dhammaan waxaa laysla helay layslana qaatay in la qaado jidgooyooyinka dhibaatada u keenay dadkan iyo deegaankan iyo dhammaan muslimka waddadan dheer mara kuwaasoo aas-aaskoodu ahaay in toban calan laga taago magaaladan beledweyne oo ninba wax ka sheegto qadar ilaahay dadkii ayagoon u kala maqnayn oo u midaysan waxay isla heleen dhammaan jidgooyooyinka ka bilowda calamada taagan oo sheegashada ah in la qaado oo meeshaas laga banneeyo si ummaddu ay ugu baxdo nasteexo iyo furfurnaan intaa kadib dadku waxay u kala wareegeen beelbeel qoys qoysaa loo hadlay qoys walibana wuxuu ballan qaaday arrintaas inuu ku taageeri doono hogaamiyaha maanta gogoshaan dhigay waxaan rajaynaynaa say tahay inay u dhaqan geli doonto maalmaha soo socda si ummadda soomaaliyeed ee ka soo qaybgelaysa duubka ugaaska xawaadle ugaas yuusuf ugaas xasan ugaas khaliif oo maalmaha fooda lagu soo haydo wiigan hadda soo socdo ama bishan horaanteeda dhaca hadduu ilaahay raalli ka noqdo si ummadda ka soo qaybgelaysa ee marti sharafta ah ama deriska nala ama meelaha fogfog uga imaanaysa ay nabadgelyo iyo maxaan ku idhaahdaa iyo amni ay u helaan waxaa barnaamijkaasi toosa xawaadle uu u daba istaagay una garab istaagay la taliyaha madaxweynaha qaranka ahna hoggaanka macawisleyda mudane cali jeyte cismaan waxaan ogeysiinaynaa cid kasta oo arrintaasi qusayso go'aanada xawaadle ka soo baxay inay qaataan ilaahay idankiis xawaadlena ummadaha uu soo dhaweyn doono xafladaha ka soo qaybgalayo abnigooda iyo karaamadooda iyo sharaftooda inuu ilaaliyo ayuu go'aansaday inaan dhib dambe ka jiri dooninaa la rajaynaa insha allah ku soo dhowow abka xiisaha badan ee qanciye waxaad ka daawan kartaa filimada hindiga ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan hadday ahaan lahayd musalsalada hindiga turkida ama ameerikaanka oo af soomaali lagugu turjumay waxaan ka marnayn ciyaaraha lifeka ah oo aad ka daawan kartid iyo weliba tiifiyada soomaalida dhammaantood ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna caawin 24 saac 7 maalin ah degso muuqaalka aad ka heshid HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha waxaad ku daawan kartaa laptopkaaga mobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga haddaba ha moogan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor qanciye aniga waa i qanciyey adiguna ma ku qanciyey